Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta u dhoofay waddanka Turkiga halkaas oo la filayo inuu kulamo kula yeesho madaxda dawladda Turkiga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa haya faahfaahin dheeri ah. Safarkiisa shanaad ayuu maanta dalka dibadiisa ugu baxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tani markii la doortay bilowgii hore ee sanadan aynu ku jirno. Afartii safar ee hore oo dalka dibadiisa uu ku tago ayay kala yihiin Saudiga, Kenya, Urdun iyo Imaaraadka Carabta. Safaradaasi ayaa lagu sheegay inay ka soo baxeen wax ku ool u ah dalkeena Soomaaliya haba ugu badnaatee u gargaarida shacabka Soomaaliyeed kuwooday aafaysay abaarta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dawladda Soomaaliya, ayaa gaaraya dalka Turkiga isagii wafdi uu hoggaaminayo, waxaana halkaasi ku soo dhoweynaya mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dalka Turkiga. Ujeeddada rasmiga ahi ee safarka madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxaafadda waxa ugu bayaaniyay gagada diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, inta uusan ka duulin gagadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wafdi uu hoggaaminayo ayaa halkan ka dhoofaya maanta. Waxaan u soconaa dalka Turkiga oo martiqaad u fidiyay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha waxaa lagu martiqaaday in uu booqasho rasmi ah oo qaran uu ku tago dalka Turkiga. Halkaas ayaa wadahadal ama wadaxaajood labada dhinac ah oo labada dowladood ah uu ka dhici doonaa. Labada madaxweyne ayaa hoggaamin doona oo yeelan doona. Madaxda kale la socotaana waxay ka shaqayn doontaa iyaduna sidii wadaxaajoodka ay uga mira dhalin lahaayeen. Waxaa qorshuhu yahay in la soo saxiixo heshiisyo dhexmara labada dowladood oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta dalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan filayno heshiisyo hore u rahmanaa iyo qaar cusub in aan soo geli doono oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkigu ay heshiisyadaas gaari doonaan, labada dowladood ay gaari doonaan iyadoo labada madaxweyne ay hoggaaminayaan. Haddii aad iraahdana, waxaan rajeynaynaa in aan dhowaan dalka ku soo laaban. Waad mahadsantihiin. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dowladdeena Soomaaliya. Sidoo kale safiirka u fadhiya dalkeena Soomaaliya dowladda Turkiga ayaa waxa uu ku wareejiyay dhawaan xukuumadda Soomaaliya kabka miisaaniyadeed ee 5 bilood ee soo socota. Axmed Maxamed Ibraahim, Kalsan TV.